imiku saaradda waxbarashada oo kale cidma kala kulantay ku leeda oo matalan sidaa kuu dareensan adigoo si national ahoo lacag rabin inaad matalan waxyaabo badan aad u tari karto mise xidhiir lamaad yeelanba? Wasaaradda waxbarashada qayb baan la shaqeeya, qaybta itixaanaadka daa'uud waa la yaqaan ama filay, isaga ninkaasu meeshaan tagaba wuu soo dabagalaa. Isagu daa'uud baa yacni waa nin aada u jecel in waxan ay wadaan lala eego oo shaqaalihiisa sida wax u qabanayaan lala eego oo khaladaadka soo gelaya itixaanaadka lala eego. Dhinaca ma garanaysaa markay samaynayaan statisticska ay soo ururiyaan ama itixaamada ha noqdo ama wax kasta, markaa qoladaasu iyaga waxaanu shaqaynayna muddaan la shaqaynaya iyagoo ay ku jireen. Oo marka qaybta private-ka laga tago ama qaybta khaaska marka laga tago dhinaca dowladda, qaybta ugu badan ee aan jecel lahay inaan la shaqeeyo iyaguna runtii aada u jecel inaan wax lala qabto waxa weeyaan qaybta itixaanaadka ee wasaaradda waxbarashada. Ma inta kale waxba xidhiir nagama dhexeeyo.